marwadi madaxweyne hore ee Soomaaliland maxamed xaaji ibraahin ciigal marwo kaltuun xaaji daahir oo telefishinka star kula hadlaysa magaalada hargeysa ayaa ka hadashay doorashadii ka dhacday Soomaaliland iyadoo guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland ku bogaadisay doorashadaasi iyadoo fariimo kala duwan oo dirtay musharaxiinta komishanka doorashooyinka Soomaaliland marwo kaltuun xaaji daahir oo arrintan ka hadlaysa ayaa tiri maaha doorashadii inoogu horreysay waxaynu soo galnay doorashooyin horoshan ku dhowdhow ilaa marka laga soo bilaabo doorashadii distoorka Soomaaliland. Waa doorashadii shanaad bay noqonaysaa ama tii afraad marka lagu daro dowladihii hoose baarlamaankii wixiiba. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida nabadgelyada leh, caqiibada leh, deganaanshiyaha ah inoogu dhacday. Aanay laba shimbirood isjeedin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadsanahay Ilaahayna ugu mahadnaqay, ugu faraxsan Ilaahayna ugu mahadnaqaya. Maalintii distoorka Soomaaliland loo cadeeyay ee codkiisa la dhammaystiray ayaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin wuxuu yiri maanta ayaan masiirkiina gacanta idinka saaray. Horta ilaa maalinta masiirkiina gacanta laynaga saaray Ilaahay ha ka abaalmariyo ciddii ka soo shaqaysay, ciddii ikhtiraacday iyo ciddii horumarisay iyo Soomaaliland shacabkeedu u codeeyayba. Ilaahay ka abaalmariyo, waanu ducaynaynaa. Horta maalinta laga soo bilaabay ilaa maanta masiirkeena gacantaynu ku haysana innagaana isu hayna cidaynu ka sugaynaana ma jirto. Hadday doorashooyin noqoto iyo hadday maxaan dhahday dimuqraadiyad noqotoba waa waxaynu gacanta ku haysano laba jeer hore tii madaxweynaha la galay mise saddex jeer hore sidan si leeg baa u dhacday. Maantana alxamdulilah rabbal caalamiin muran wuu iman karaa, maxaan dhahay isirdi wuu iman karaa, qardoofooyin wuu iman karaan, laakiin waxaasoo dhan waxa ka qaalisan danta aynu wada leenahay ay naga dhexaysa Soomaaliland, ay naga dhexaysa wada dhalashada, ay naga dhexaysa walaaltinimada, ay naga dhexaysa calanka ciidda dalka, ay naga dhex wax intaasoo dhan kaasa ka qaalisan. Ilaahay idamkiisa waxaan filayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay natiijadana si nabadgelyo ay noogu soo baxdo. Mahadnaq ballaadhan u jeediyo komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo runtii in hawl lixaad leh iyo qayb libaax ka qaatay doorashadan Soomaaliland u qabsoontay. Doorashada hawsha libaax ee ay qabteen waxa ka dambaysa imikoo aynu sugaynaa mid taa ka sii adag ayaa aynu sugaynaa. Waxaynu u baahannahay in ay natiijo soo saaraan ay shilintii qodaxdaba ka tireen. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.